muddo dhaweeyta aroos baa dhacay habeenkii subaxdiina waa la isfuray raggii ogaa oo goobjooga ka ah markaan weydiiyey waxay ii sheegeen ninkii gabadha soo doonay wuxuu yidhi hooyada gabadha dhashay wax alla waxaa rabtid iga qaado gabadhaan ku qurxi laakiin hoteel la geymahayo arooskayga hoteel la geymahayo way aqbasho waxay tiri keen lacagihii ay sheegteen iyo waxay rabeen buu dhiibay aqalkiisii buu diyaarsaday subaxdii barqadii markay tahay oo la filahayo guriga inuu ka dhaco ayaa hoteelinta hoos lagala heshiiyey gabadhii iyo hooyooyinkii israaceen gurigiina dhowr qof baa lagu reebay habeenkii afar saac lix saac markay tahay baa waxaa la yidhi gabadhaadii aawo xaaskiisu u sugahayay suu yidhi guri baa lagu dhigay arooskii maantay oo gurigii baan sugahayaado maaqaa wax ku dhacay waxaa loo soo tuuray sawirkii gabadha iyo dumarkii iyo wixii sawirahayay iyo hoteelkii iyo wixii yaalay baa loo soo diray habeenkii gabadhii waa iska sugay markii la keenay oo gurigii loogu keenay waxaa u soo baxday gabadhaan inaysan lahayn hooyo naasixad ah oo u khayr miiraysa oo xalaala oo daacada hooyadaas inaysan noqon karin soddoh gabar iyo qoys lagu aamin inaysan u noqon karin waxaa u soo baxday qoys khiyaano ku bilaabay noloshooda si ay ku sii wada noolaadaan inaysan macquul ahayn habeenkii gabadhii markii la keenay halkaasuu kaluu seexiyey waagii markuu baryey buu hooyadeedii aabbaheed u yeeray waraystuu yidhi gabadhaan halkaasay xala seexatay gacnaheennu isma gaarin saacaddaa laga bilaabo iga fasax wax alla wixii qarash iga galana waa iga fasax waxba idima haysto gabadhiina wad maxaa dhacay markii la yidhi wuxuu yidhi sawiradan arka hoteel baad tagteen ballantii waad ka baxdeen dad lala xidido laga guursado ammaano lena ma tihiin dhaqan xumana gurigayga ku bilaabmaysaan gabadhiinna waa idiin furan tahay sidii ayuu ku fasax hal mar bay hooyadii aabbihii intay argagaxeen gabadhii gacanta soo qabsadeen oo boorsada soo qaadeen waxaa keenaya waxa weeyaan mukhaalafatu sharciillaah ilaahay sharcigiisa haddaad khilaaftid waxaad ogaataa ilaahay waa kugu ciqaabin ilaahay waa kugu ciqaabin ciqaabtaasina way kuu imaan ma rabtaa inaad farxad ku noolaatid gurigaaga ilaahay kuu barakeeyo shuruuddan badanna joojiya waxaan adayga ka batay iska daaya fisqigaanna ka dheeraado ilaahay uga baqa gabdhihiinnana nin kasta oo wanaagsan siiya kana daayo hoteellada ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi inuu inoo barakeeyo gabdhaheenna hooyooyinkeenna ilmaheenna dhammaantood guur saalixa oo wanaagsanna ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo wsala allahuma calaa nabiyina muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin sida hadda aad wada arkayseen qisaska hadda sheekha uu ka sheekeynayay kolley nin kasta wuu ogyahay qisaskan iyo kuwo lamid ah in mataqaanay ay jiraan laakiin ani angolkaan ka gelayay wuxuu yahay horto dadkan muxuu ahaa arooska dhiganaya muslimiin wey waa soomaali qof kastana kolley dhaqan buu leeyahay annaga dhaqankeeni soomaalida waxay ahayd qof kastana uu garanayo markii qofka aroos uu gelayo hidi dhaqankeena caadiga in brambur iyo heelo dhaanto qof kastana sida u yaqaano in dadka mataqaana ay ciyaaraan taasoo mataqaana wax dhibe uusan ku sugnayn laakiin waxaa hadda noo imaaday dhaqan lasoo minguuriyey oo reer galbeed laga keenay yaanti caadi saas intii lasoo qaaday baana loo keenay annaga oo layidhi isticmaala kaasi oo ah kow ninka in lagu waajibiyo in howl wax la yirahdo la kireeyo la keeno fanaaniin ama mataqaana d j wax loo yaqaana igana la keeno halkaasi oo heesa lagu daarayo laisdhex garaya rag iyo dumar lagu wada heesayo lagu wada ciyaaro lagu wada jaasayo taasi oo dhaqankeena mataqaana aad uga fog marka waxaa la yaab leh gabadhan kuu joogto waa gabar muslimad ah aada soo barbaarisay dhaqan muslimiin iyo dhaqan soomaali ka muuqda heybadiisa bal ka warran marka intaad keento hoolka asaga ah aada mataqaana qoorta u qaawisa iyo madaxa kadibna ee bulshadaas iyada ah ay daawanayaan bulshada ay daawanayaan oo adduunka dhan mataqaana laga arkayo social media meel kasta uu ordayo gabadhii asturneed ee kuu joogtay mataqaanay haddii ahayd inay hebeel ee muslimad ahayd maanta maxay noqotay dee waxay noqotay wax dayacan oo qaawan oo banaankaasi yaala maxaa yeelay qoorteeda qaawan banaanka taala dumarka jirkooda kulli waa cowro sidaan wada ognahay waxaan weji ka ahayn saasoo ee tahay yaa mataqaana waxaa qaawan ilaa intaa naasaha ku dhow intaa way ka qaawayin dumarka taasi oo ay ku daliil ka dhiganaya inay tahay wax iska caadi ah marka qisadan iyada ee hadda khiyaanada ah ee hadda mataqaana sheekh uu ka sheekay
تولميد إيه يا ما تقنا أنا جا يوم جوب جوها لكن حب كان يقول عيسى ويكجد سنين حب كاس نحوها إن أنا صاحبنا هاي يا ما تقنا وحل سي جبر أول يري جبر بروسي لكن نسيبنا جبر دي موسن أركنا سجى خير كي بتري مو بحيش لو بحنا كده خير كي ما تقنا يو عمر تجلي ولا سود ويجي جبر دي بالله كان لكن جبر دمك هاي ده إيه لو كان يي لسيجي هذه ذكر سكون أخن وقف مانجاب حقا لجروني قف لجروني هو حقا مسكحيا مركا مركي جود سكون معدن وشكستين يا وحي وفلي يوح ومش وتري يا وح آد وكل فوق يا نقدين عرفت آد بمتغنى ولا يابي ما ذو حقب صدي ولا يابي وسكا مصي وسكا حتى أوضح حتى ودر دري أو حلق وبحي سو سجرنين مرك وحد عادي مرك أوبا هيكدب إن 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 ما مها بريرتي أتري وركالي محاكو دعي أورا ستي حالة دي أوشة كيسة وحد عين كدبنا أتري وروح أسكداي إن جبردن ميد كير تاسا متقنا أغلب بدن فريد إيه تاس متقنا حليب ودرده وضيو كنا وضيو حيري أدر بيسو أنا جورا مرة بو وحيري يبدل تاسا متقنا دكا دقة سمارة تكير فجأة يبدل تاسا متقنا دوات بدن متقنا ياك أنتي يدل الربع إنه ده ما تغنى أني جوانا كم غنى عن وعن كبحي كم جرو ما تغنى إجر على هذا حدنا أضيعي وأك أقبل وحيري وأكوب الدلي قادو مركا مركو هرسي خيانة إهات ونن كان والو خيانة كبر كذب حدنا ما تغنى وحالي ري خيانة كلا وأكوب الدلي كبر ده أوه وحاسيس عندون حالا دم أركمكو أركي إن ما تغنى إسقمان لا ضحي وحن وسكيه ملأ أول وحوس مي horta gabadha adeerka ku qabsaday oo yiri war gabadha hadii ma taqanaay marba lagu siiyay oo aad ka noqotay deedan ka rabna maxay yiri gabadha hadda lagu beddelay lagu siiyay gabadhan dhaw waxay dhashay habarab uu noqonaysa oo hooy u tahay say ku dhici kartaa marka arintii marka ninkii imku arkay inay akiran tahay ya wuxuu sameeyay saleen buu xiray kadibna gabadha sidoo ka baxay marka waxa fiican waa diinta ee ilmaha dhalay in ilmahooda ay u siman yihiin ee kadibna ninka kasoo doonayo hadii uu yahay in ma taqanaay diin leh wixii la isku waafaqo marka ayada ah oo la yiraahdo qaabkan arooska u dhiganeena in ma taqaanay loo dhigto ya fiican arooskana sidiisa waxa u fiican wixii ma taqaanay diinteena ay qabto maxay yiraahdo dadka is aroosayo waa dad muslimiin ah guri la yagleelay marka ayada ah waa guri muslim waxa la rajaynay waa ciyaal muslimiin ee dhashaan oo muslimka la badiyo laakiin ka waran gurigi hada fisqi ibraayi kow aad ku bilowdo muxuu noqonayaa marka guriga asaga miyuu degaya degi maayo imisa aragnay oo ma taqaanay gurigooda intii lagu bilaabay aafa هذانا لقيا هاي ماشي أي شو كان أنا متغناي أن شوين أن ترين أو خبابة مركو حافي عن دتك مسلمين ته إنس آمنان أن جوركنا لقهم شيءه أو سي دتك إسكوسرو هذان توا ديال تسمع كوسكويا برمشيش كمنا أن كجح اللي أما أن تعليق ير أن كسمين يجي أن معك صدي شيخ وإنه وش كي أنت البرمش كان مدلا بده كل منه وحنكتيا ساس إنه بدينه